بسم الله الرحمن الرحيم. أنا جوها عبد الرزاق محمد موسى وأه ضد كي جوري كان لها إن جوري كانوا مضبط لنا دسنا وجريه لقى صور رأي لقى صور رجع في ذيارة إلى سمنت توجي وادسنا إن ما أنتوا إن جوجنا لبعض كون هي لبعضن كأيا وحصوم مرتي وضو مقالة وضنا هو وضو دي هالبولها هيدو هالبوله مقالة الشارع وضو دي لبعضا بقى قبضتي جوري كان وحقيقة قبضتي جوري كان أي نجوجنا وبربر كيسين واركينه laba qol oo halka ka dhisnaa barkadii waa duminay wadadaas aan ugu tanaasulay u baneynay halka ceel qadiimi baa ka qoraa ka qodnaayo ceel birqod ah oo ah isagna 80 kii la qoday oo magaalada ka cabi jirtay maxaafadu ka cabi jirtay ceelkaana dhulka aan la sinay mujtamaaca baran ku nool ee reer baramoodka waxaan ka codsanayaa in sida aanu yeelay si la mid ah ama si ka fiican imey yeelan dadka guryaha laga baryaayo oo guryaha deerka ah oo la leeyahay deerka wadadu qabsatay hal banayo oo aan wali alaan ka banayn waxaan leenahay walaalayaal waxa weeye wadadu wax ka qiimo badan tahay guriga ka qiimo badan tahay waa in wadooyinka la furo waa in la iska kaashado wadadu waa muhiim waa halbowle waa laga wada ganacsanayaa waa laga faa'iideysanayaa dad iyo dunyo waa la marayaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan u rajaynayaa in sida aanu yeelay si la mid ah oo ku dayasho mudan oo ku daydo magaaladuna ay isugu furanto oo ay shaaracyadeeda iyo wadooyinkeeda iyo bilicdeedu ay u soo noqoto aniga oo ah axmed ismaaxil xisi laygu naanayso wadaad soo degay ahna waayeelkii ama culimadii deegaanka ugu waaweynayd waxay iila muuqataa fikrad ahaan iyo oday ahaan iyo da' ahaan inay wadada hadda la sameynayo ama wadooyinka kusoo kordhay baran inay faa'iido weyn u leedahay allah mahalle inay faa'iido weyn u leedahay ama u tahay baanu alle uga xamdinaqaynaa cidaha howlaha macnaha wada ama soo xidhiirisay ama mataqaana ka soo shaqaysana waxaan leenahay jasaaka allahu khayr khayr allah idinku jisa mari baan leenahay walaalahaya oo muslimiinta ah wixii kaleeto oo mataqaanaa inshaa allahu biidni illahi ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ilaahay noo sii kordhiyaa wadooyinka shaaracyada iyo meelaha mataqaanaa bilicda iyo wanaagga keenaysa iminka anigu ninkan iga duubaya wadada waa ku kulannay kuwa ballansanay aniga oo ku faraxsan kitaabna sita oo meel ku socda baan iska hornimi farxadda aan ku faraxsanahay oo saa u daawaya oo iska hornimi ilaahay koonka iska leh oo koonayn kale baan u xamdinaqaynaa nicmada iyo khayraadka iyo barwaaqada iyo wadooyinka bilicdooda oo aanu cagta ku hayno oo aana hadda suusuul ka dusayn highway aanu saa u malayno baa ilaahay uga xamdi celinayaa anigoo ka wakiila baran iyo dadka joogaba asalaamu calaykum aad iyo aad uma dadka maxaad kula talin lahayd dadka ay wadadu soo marta ama deerarkooda ama guryahooda inay ku sameeyaan iyaga ay kaga qayb qaataan dad baa diidan inay damiyaan dad baa diidan inay kasoo horjeedaan maxay kula taday fikradahan waxay ila tahay dadka walaalahayo ay ku soo beeganto inay isticdaad sameeyaan oo gurigooda lagu soo beego inay isticdaad sameeyaan iyagoo aan la khasbayn aqoon iyo dadnimo iyo islaamnimo inay ku sameeyaan soo dhoweyn wadadu ninkay ku soo beeganto inuu isicdaad ka sameeyo inuu la shaqeeyo wadada oo ku gacan siiyo baan ku talinayaa asalaamu calaykum